joogtaa? Oo noo qono dadka muhiimma fahantay ee tartankaaga kaaga. Ila dhanka mintiga ugu caynaya hal mar ka mintiga fiir waa dad ee inaad eeray tartanka anuu cadaali baan ka ahay. Dadka ruuxi doonan ha u codeeyaan. Haddaad soo dhiiqaysatay haday gabadha kala dhiiqaysaa anuu waxba igama gelin. Anuu waan codeynaya tiini badisana waa walaashay waa inaad eertay. Dambiga la iga gelin. Hussein oo dadka xitaa macayneen geeyin quruxa ay qofna ku macaynaayo wallahi ay waxa xogaa la isku haystaa ina gabdhahan ay kiri weyn tahay umba meesh la isku haystaa laakiin wallahi qofku soo caay meesh mujta geeyo habibi gabdhahan dhan maan ka weyna ilaahay bay koriye oo sheeg inta ilaahay bay koriye dadka waxa rikaadi نفوس ده ده إيشك؟ لبعتني كو. جيني ده من قسمة كتاع. كنت إيشتيد؟ No way. أنا أدير البرنامج كان جاي بيرن. وأكو احترامي ناي. ناي. أنا كا. أنا كا 24. Reality. أفر لا تام. كمان ده. كمان ده أفر لا أفر لا. سما. نفوس. لا تقول لا تام. And one. دأذا ووح لغفانه وعمري إلهي قصك جارسيو عافمتك جارسيو مكا دأذا is beautiful thing أنا قد دأذا إذا وابا قوقا نعسانا لكن دأذك عايدة واركا ليابنا This is a scoff ما حد عي نفسه ما حد عي قصل كمل أركايو إن إحنا واحد يقرر على هذا تلفون باي صار قال يقرر على هذا سهيرة كرة سهيرة قاد مجال اللي تبتيجي تقرف هذا وينك ستة يدتك كلها ترتمي يبا الكهنة النوع عدية قرحة ذو الكهيك كم التحية دول عدين أنتم معناها واقعي صدق هذا كم إذا عم قرحة ذا مركا أنا أسكت دول عديسان أدي قرحة بنتحية دت بدن باي دولة شعلان تونا هذا هوس وده شو جا dib walaan marka geenyada qaybtii hore waa laga bediyay waxa ka badisay DDS ba ka badisay macnaha DDS ba ka badisay hadda geenyadu qosolka leedahay suheyra oo hinta leedahay geenyadu waa qosolka suheyra waa oohinta geenyadu waa qosolka suheyra waa oohinta geenyadu waa qosolka suheyra waa oohinta ay labadina ki soo badiya nafis buu la ciyaari doonaa finalka geenyadu waa qosolka suheyra waa oohinta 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 suheyra gifti looma dirin miya ilaa ya hadda qolii reejigtiga horta jigjiga away jigjigay gabadhiina macnaha ka dhisa oo geenyada ka dhisa oo nafisay ma taqaan ha laga dhisa iyadana socda geenyadu waa qosolka nafis waa oohinta geenyadu waa qosolka nafis waa oohinta geenyadu waa qosolka suheyra waa oohinta geenyadu waa qosolka suheyra waa oohinta ahay labada gabdhoodkii soo baxa nafus oo rebutlana ayaa final la ciyaari doonta waa tartankii quruxda gabdhaha Soomaaliyeed weeyaan wax qabiil ma jiro waxaa lagu tartamayaa DDS khaatumo iyo butlan baa lagu tartamayaa haye 396 Okay, waa waxaan baleenaya gabadha waa inaad eertay inaad ergacalisa hambar iyo dan guulistay daa guulistay isku mid naag inaad eertay taay dadka igu xiro commentiga jooga hor oo soo ciilayna waa salaamaya Hi Thank you so much
labada gabdhood baa isku soo haray tartankii waa adkaaday waxaa isku soo haray jigjiga iyo garowe laba caasimadood baa isku soo haray labada caasimadood haddaba kee giftiga ku sarreeya garowe waa giftiga ku sarreysa halka jigjiga ay 1.27 ay marayso marka labada caasimadoodba waxaan rajaynayaa labada gabdhood giftiga in lagu kala laandheerayn doono macnaha gabdhuhu quruxdii bay ku tartamayaan laakiin giftiga iyo in gabdhaha la garab istaago labadaas magaalo dadka kala dega say u kala laandheereysan yihiin ama u kala taajirsan yihiin ama u kala qadeeyaan bay ku xidhan tahay garowe 13 kun ba haysataa caasimadii jigjiga ahaydna 1000 waxay haysataa samtin ay jigjiga ay sidan caasimad ku noqon maysid garowe adiguna sidan caasimad ku noqon maysid haddii inta aad dhaafin weydaan labada gabdhoodba waa final ahay tartankii caawana waxaa ku soo khatimayaal ayaga tartan kale oo aan qabanayo ma jirto labada gabdhood baan kala saarayaa gabdhaha doonaya inay qurux ku tartamaan luuqa igala soo hadla isa soo ballansada xuseenow gabadh baa haystaa ila tartamaysa isoo qabo waa barnaamijka waa inaad soo codsataa iskama kaa soo qabanaya aniga hadda kadib dad buug baa idinku qorayaa warqad baa idinku qorayaa warqad baa halkaa la imaanayaa waad imaanaysaan insha allahu tacaala dalab baad ku imaanaysaan haddaba garowe waxay haysataa 13 kun halka jigjiga ay haysato 1000 marka labada gabdhoodba aad bay u qurux badan yihiin labadiina waa afkood naga daboolateen dhoola cadeyn ma jirta miyaa labada gabdhoodba 100 kiiba 100 aad baa loo qurux badan yahay aad baa loo xishood badan yahay ahay fanaaniintu kala wacan kala bilan haddana kala cod macaan baa maqli jiray laba gabdhood oo walaalo ah jigjiga iyo garowe oo walaalo ah oo tartamaya oo haddana qurux ku tartamaya weeyaan marka waan sii deynayaa nasiib wacan waxaa idinka rajaynayaa adigu haddaad badisidna saaxiibada oo hambalyee adigu haddaad badisidna saaxiibada macnaha hambalyada ha iskala bakhaylina laba gabdhood oo walaalo atihiin cagta koowaad nafuus waa qasalka suheyra waa oohinta kala doorta war ilmihiina hooyo qurux badan u doora ahay butlan oo ay ka socoto nafuus waa qasalka suheyra oo jigjigaana waa oohinta wareega koowaad nafuus waa qasalka suheyrana waa oohinta nafuus waa qasalka suheyrana waa oohinta nafuus waa qasalka suheyrana waa oohinta labadaa gabdhood yaa qurux badan yaa qurux badan ahay nafuus waa qasalka suheyrana waa oohinta waa geem adag giftigana haloo kala diro waa jigjiga iyo garowe oo geem qurux ciyaaraya weeyaan geem qurux ayaa lagu tartamayaa yaa qurux badan nafuus waa qasalka suheyra waa oohinta nafuus waa qasalka suheyra waa oohinta suheyra waa dhoola cadeyn kartaa qofku qasbaya ma laha ma soo xishoonaysaa iska dhoola cadee ilka qurux badan oo dabaraa leedahay iska dhoola cadee nafuus waa qasalka suheyra waa oohinta ahay ismaylin baa laguu dilay macnaha inta yaree lagaa horeeyo waa dhoola cadeyn adiga ilkahaagi dabarka lahaa waa naga xasaysay marka nafuus waa qasalka suheyra waa oohinta nafuus waa qasalka suheyra waa oohinta waa la isu soo dhow yahay screenshot ii qaada wallaahi way adag tahay 300 iyo 400 iyo 400 hey wareegii koowaad nafuus ayaa badisay macnaha Puntland baa badisay jigjiga waa laga badiyay wareegii koowaad haddii gifti tahay iyo hadday qurux tahay ba wareegii koowaad jigjiga dhulka laga taagay balaan isla aragno wareega labaad giftiga ayaa ku sarreyn doona ayaa ku laandheerayn doona halkaas codayntas ayaa ku sarreyn doona haye suheyra waa qosolka suheyra iska dhoola cadeynaader waa last gamekii dadka macnaha adigoo iska dhoola cadeynaya gameku ha kuu bilowdo hana kuu dhammaado ahay ilaa iyo hadda giftiga Puntland baa ku sarreysa jigjiga waa laga sarreeyaa giftiga wareegii koowaadna quruxda Puntland baa ku guuleysatay oo jigjiga waa laga guuleystay dad baa idan daawanaya dad baad kala matalaysaan dad baad la dhalateen ehel iyo qaraabaad leedihiin qof kastaba qofkiisa inuu guuleystuu jecel yahay am feeling oo waan dareemayaa waa ogahay anigu
walaaladii baa tii labadiinaba idinma kala xigo gabdho dhiifay faatihiin maasha allah oo aad u qurux badan tartankana waa iska madadaalo jigjiga inay timaado baad moodaa jigjiga diyaarad bay soo dirsatay laakiin weli waa laga sarreeyaa garowe awa caasimadii garowe idinkana gabadhiina 14 kun baa haysataa ka sii qaada oo intaas iyo in ka badanba ahay wareegii labaad baan aadaynaa suhayra waa qosolka suhayra waa qosolka nafiis waa oohinta suhayra waa qosolka nafiis waa oohinta labada gabdhood yaa qurux badan labada caasimadood yaa qurux badan war labada caasimadood war yaa qurux badan suhayra waa qosolka nafiis waa oohinta suhayra waa qosolka nafiis waa oohinta suhayra waa qosolka suhayra waa qosolka nafiis waa oohinta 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 labada gabdhood yaa qurux badan war labada caasimadood yaa qurux badan war xagga giftiga yaa ka horeeya war xagga laandheerinimada yaa ka horeeya haye suhayra waa qosolka nafiis waa oohinta suhayra waa qosolka suhayra waa qosolka nafiis waa oohinta suhayra waa qosolka waa la soo qabanayaa Puntland waa la hayaa Puntland waa la hayaa waa lagu dhegan yahay garowga gacanta lagu hayaa macnaha in yar bay sarreysaa waxba uma harin jigjiga is not easy come back bay samaysay yaa caasimal yaa awlaad caasimal maqli jiray sii daaya jigjiga waa qosolka garowa waa oohinta jigjiga waa qosolka garowa waa oohinta jigjiga waa qosolka garowa waa oohinta war waa tartankii quruxda war come back bay samaysay warkan baag aan caadi ahayn bay samaysay jigjiga is not easy ilaa iyo hadda ciyaartu waa hal iyo hal giftiga ayaa sarreeya marka quruxdii waa wan iyo wan giftiga ayaa sarreeya marka gara waa sarreysa nafuus ayaa giftiga ku horeysa ilaa iyo hadda libaax lama dirin libaax ma bilaabanin laba gabdhooda walaala ah D5 ah garowe iyo jigjiga oo qurux ku tartamaya waa final waa ogahay meel kastaa la idinka daawanaya adduunka dacaladiisoo dhan ba asaa laidinka soo eegaya taloo tee badinaysa taloo ma jigjigaa badin ma garawaa badin bowe bowe kuwii kalena waxay leeyin allahunohoy allahunohoy ba kuwii kalena leeyin marka waa arkayna meesha isla gaadhaan idin kala garan mayne guulaysta kolley gabdha daaroodaatiin aad u qurux badan aniguna walaalkiin baan ahay waxaan galaynaa wareegii ugu dambeeyey yaa badin doona qof kastoo guushaada dhoolacdeyntaada ku xiran tahay sidii adigoo aabbaha la dilay waxba xanaaqin dhoolacdeynta iyo guushaada isku xiran because qofka markuu sawir gelayo dhoolacdee baa la dhahaa action macnaha inaad dhoolacdeysid farxaddii ka mid tahay aabbaha lama dilin hooyada laguma soo sheegin inaad xanaaqidba ma ahaba marka waa wareegii ugu dambeeyey baan galaynaa bismillaahi raxmaan raxiim anu tii guuleysata waa walaashay waa garowe iyo jigjiga oo qurux ku tartamaya garowe iyo jigjiga kun baad kala sarreysaan kun garowe waa kun sarreysa garowe ayaa kun sarreysa jigjiga 13 kun baa haysataa garowena waxay haysataa 14 kun haye wareegii ugu dambeeyey baan tuurayaa marka wareegii ugu dambeeyey baan tuurayaa qof kastow caruurtaada hooyo qurux badan u door caruurtaada hooyo qurux badan waa inaad u dooqdaa hadda isla taagan yihiin hadda way siiyihiin mid ma sameynaa labadan aaday u qurux badan yihiin kowinsma ku kala saarnaa haa kowinsan kula saarnaa ya kowinskan kula saarnaa saaye waa yahay garowe iyo jigjiga 10 minuut u qabo 10 daqiiqo way yar tahay 20 daqiiqo haddaan ku kala saarna ka waran hay ku soco haye waa yahay ayayay 20 daqiiqo oo hadda noo bilaabanaysa weeyaan 20 daqiiqo oo hadda noo bilaabanaysa waa garowe iyo jigjiga labada caasimadood labada gabdhood haye yaa horeeya marka garowe waa horeysa 20 kun jigjigana waxay haystaa 19 kun bal labada caasimadood say u kala taajirsan yihiin iyo say u kala qadeeyaan iyo say u kala awood badan yihiin baan eegaynaa haye garowe fadhiga ka kaca marka garowe fadhiga ka kaca gabadha nafuus ugu qoran tahay baa u diraysaan ree jigjigow idinkoo isku duuban idinkana gabadhaasaa u diraysaan suhayre sii daaya marka jigjiga bis maaha waa DDS oo dhan DDS
iyaduna waa Puntland ee adiguna waxa tahay DDS ba tahay marka waa Puntland iyo DDS kiini badiyaba arkeena ya sareya ilaa hadda waxa sareya Puntland ba sareysa DDS waa laga sareya Puntland ba sareysa 22 ka daqiiqo kiini badiya umbaante umamada ku tuureena ahay Puntland waa nafus DDS na waa gabadha ay ugu qoran tahay Suhayra qolka sheer gareysta ahay hadaay gabadhi waa laga badiyay maanan arkaynin yaan laydiin aniga moogta yaan laydiin ilaa ay hadda Puntland ba horeysa DDS waa laga horeeyaa DDS waa laga horeeyaa ilaa ay hadda hoggaanka Puntland ba haysa ma laga yaaba hoggaanka inay qabtaan Red DDS inay hoggaanka qabtaan ma laga yaaba ilaa ay hadda waa laga horeeyaa hoggaanka ma laga yaaba Red DDS inay hoggaanka qabtaan ma laga yaaba haye waa laga sareeyaa een daqiiqada markay ii buuxsanto ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay raado daqiiqada markay ii dhacdo faqad ka ah ayaan si caadi u sideyn doonaa dabkaana la isasaari doonaa kulli ahay 20 daqiiqo oo gifti ah faa'iid siinaya daqiiqadaas markay ku dhacdo siideynaa waan gartay DDS ayaa hoggaanka qabtay Puntland waa laga tagay Puntland dhulka lagu jiidaya waa laga tagay Puntland awood ayaa loo isticmaalaya Puntland awood baa loo sheeganaya waa laga horeeyaa Puntland awood baa loo sheeganaya DDS ayaa ka sareysa ay geedba ka weyn ba maqli jiray way ku dhacday iyo 30 bay ku dhacday iyo 40 haday ku dhacdo way dhamaatay iyo 40 haday ku dhacdo way dhamaatay siidaaya marka 20 daqiiqo weyn iyo 20 20 daqiiqo iyo 20 haday ku dhacdo game ku waa dhamaaday iyo 2 iyo 20 haday ku dhacdo game ku waa dhamaaday hadaya horeeya DDS ba horeysa DDS ayaa horeysa DDS gadaal bay ka imaadeen gabadhaas reer mataqaanaaye Puntland intaas iyadoo haysata waxaan ogaa 13,000 iyadoo haysata ayay Suhayre ino timid haddana waa la dhaafay nin wax og jigjiga waa laga tagay garow ayaa horeysa iyo kontanka markay ku dhacdana koodi badiya labada caasimadood koodi badiya ayaa hambalyada iska leh jigjiga waa laga tagay garow waa horeysa ilaa hadda jigjiga waxay isku dayaysaa inay comeback sameeyso oo ay ka daba tagto sameeyaysa ay sheekadu ilaa hadda libaax ma gaarin koofiyada la isku dakhraya diyaarada la isku dakhraya ilaa hadda hoggaanka garow waa haysa ay jigjiga waa daba ordaysa garow wax gal socotaa bay leedahay ma anaad iga badinaysa socda garow 30,000 jigjiga 27,000 garow 30,000 jigjiga 27,000 ah yaa reer garow ah yaa reer jigjiga aabo waa laba caasimadood labadaba D5 iska leh labaduba waa laba caasimadood oo walaala dad qaraabo ah ku wada nool war Yasiin baa soo galay tolayuu u diri doonaa ma jigjigu u diri mise garow u diri doonaa Yasiin baa soo galay ma garow la baxsan doonaa mise jigjigu la baxsan doonaa sidaaya garow 30,000 bay maraysaa jigjigana waxay maraysaa 27,000 iyo 20 haday ku dhacdo qofkii horeeya baan siinayna guusha iyo hambalyada ahay reer garow ismuujiya gabadha meesha ka dhaqaajiya reer jigjigow idinkana gabadha meesha ka dhaqaajiya socda ma isku tabar baa tihiin waa isag fadhidaan 30,000 iyo 27,000 waa isag joogtaan waa ina different idin dhexeeyo kiini awood badan waa ina aragno macnaha kiini awood badan waa ina aragnaa labadiinaba hadda waa isla joogtaan laba guri oo darisad moodaa 27,000 iyo 30 ahay reer jigjiga hadda joogtaan gabadhaas u diraysaan Suhayra reer jigjiga Suhayra u diraysaan reer Puntland idinkuna waxa u diraysaan nafuus ba u diraysaan gabdhaha kala qaada socda waa is ag fadhi September waxaa u malaynayaa labada caasimadood waa isku awood baad moodaa
لباتني التضامن هي صدقكم. and ضدك كليته برنامج كدعوانة يا قف كاربتي دو عيارة كتال لبده ودي فيف قروي تيجي ودي فيف كاربتي دو عيارة كاربتي دو عيارة خاطم حقيقة دي قص ماشى اهي شو بلان حقيقة دي قص عدنا ماشى كاربتي دو معناها كاربتي دو لبحصو اهي واترتن كي قروح ذا لبده كدودنا وحاكوك على سارينا and كونس باكوك على سارينا مسبرعية أدرسة أدوين عبد الناصر ديجا تيجي تيجي إلا يهدد كاري تيجي تيجي مركي جرو السوق قدو ولا دافي جرو تيجي تيجي هو جانك هاد واد قبتين يلا إذا كقادم مركا هو جانك واد قبتين يلا إذا كقادم كرو الصعود مركا هاي والخا ولا دافي يا فيري وحير هدي هو جانك قبتان دربو ولا جت جيا تشيكتشيكو هوغانكا ما هيسان كرتان ميا هل دقيقة تشيكتشيكو هوغانكا ما هيسان كرتان من اللي دين عيار سيريا معناها مركات ساو بحضان بسان با اللي دين ليه مركات ساو دقاقلان سانا اللي دين ليه ساو دا هاي لابوكم با اللي دكو الرأي سي داي ريو تشيكتشيكو واتشي فان با ريو قروانا واتشي فان والسكاك دو يهي لابوكم با السبيري هاي لابوكم با السبيري هاي aan quraashta adiga waqtiga ii hay iyo konton haday ku dhacdo filmiga qaado labada gabdhood koodi qurux badan markay ku dhacdo waa kala saareyna si fiican adawen chikchige 33,000 garowe 35,000 labaduba tiro 30 bay isla joogan oo isku indhabeeleen hala kala tago gabdhahan in iskuul aan dheereeyaan baa la rabaa macnaha gabdha was agdigteen kala qaada ay talaan dheeraha anatusa mid quruxda badan anatusa mid dadka lacagta ka dhalatay anatusa no kala saara tee ka soo jeeda khayraad iyo adoon iyo maal tee ka soo jeeda tee reerkeedu shiid yahay labada gabdhood qurux bay u tartamayaan laakiin gifti baa kala saareena socda هاي قروا ولا سو قاريا تشيكتشيكا is not easy قروا is not easy قروا ولا سو قاريا كون بالاقا سريا مركز تو تشيكتشيكا كور ادو قروا كدب ارديسا صعدا تشي بي 7 ادو اكون سلاما يا ارنت المحاد كلا يدا هاي كلا قادة قبلها كلا فوقية ور قبلها كلا فوقية هاي تشيكتشيكا صدني افركون قروي صدني شنكون تشيكتشيكا صدني افركون قروي صدني شنكون تشيكتشيكا صدني افركون قروي ان قروي صدني شنكون تشيكتشيكا صدني افر وين ها قروي صدني شنكون تشيكتشيكا صدني افركون تشيكتشيكا اني هوغانكا قبطه لما اوغلاميا معناها مركز تو تشيكتشيكا كور عادو ولا قبانيا ريت تشيكا بل انا فوغان كرتان اسكو داي هادبا الا هاد ايدين كان لين كسريا والا ايدو كو راخيسانيا والا ايدو كسريا ريت تشيكا والا ايدو كو راخيسانيا والا ايدو كسريا دقاقه اي دقاقه ريت تشيكا ترتن كودي waxay ka dhigeen een koofiyado تشيكا koofiyadaha aad loo xidhaabo umaleenaya they like in a koofiyad xidhan garwana diyaarado ay dirayaan markasta oo jigjiga dhaqaaqdo diyaarad baa laga daba diraya caasimada marka socda ay garow laftirkeeda koofiyad waa laga xidhaaylan garow laftirkeeda koofiyad aan lama noolaan karo waa laga xidhaa marka si daaya ki haaruun ahaa baa jooga oo maleena haaruun baa koofiyada bilaabay baa maleenaya war gabdhaha kala fogeeya war axmed baa soo galay mo labada gabdhood kala fogey waa jigjiga iyo garow qurux ku tartamaya marka mid kor u qaada waxba ma kala horeeyaan 35 iyo 36 haye garow 36 kun jigjiga 35 kun haye
تجيك كم باق بسمانة ساعة تجيك كم باق بسمانة ساعة صدني اللي حكون يصدني اللي حكون وأسكوا أقصو الحين أي صدني اللي حكون يصدني اللي حكون صدني اللي حكون يصدني قبلها كلفوجية لبيو 8 دقيقة هذي وأترتن في قروح ذا قبلها الصوماليات لبضع قبلات بق مدوا تجيك منا وجروه مس فاب أدب كوسلا فاب لبضع قبلات أكل عضه تدو دريسا فاب إذن كريس سومالي لان ما تكتيكا دو دريسان ما سنقروا دو دريسان كريس سومالي لان با ماشا كون حواري راي ما تكتيكا دو دريسان ما سنقروا كلا دورتا دوخ إذن كا اسكالي كلا فوقية ماركا قبدا صعدة وايه اللي بضع عاصمة دود ما صور بيكو قليان هالكا صدني الليح يا صدني الليح ما صور بيكو قليسان يا لي وريرين ما جرى وعود بدن ما سجك تجا وعود بدن ما جرى وعود بدن ما سج ديار ديال لودري أذي الودر أملينا يا سأني اللي ودري يا تلا يودن ما واحد ما فاتش شو بعد قربان يا ابن هاي البذ قبل بن الله ما تدرين مركي ما في صوت درينا ما أركين دبل بيقول دافتي لكن إلا يا هذا تشيكا سريسا إلا يا هذا تشيكا سريسا هذا عن قرته ورياضة رئيس مال لان تشيكا تعليين رئيس مال لان تشيكا أدري يا وان أشي هذا مسفب تشيكا أدري سا سهير الله ولا دري يا قف كستور رئيس مال لانا تشيكا أدري يا وأشي هذا because عاصمة داسو كسو أديكتان وي تغان شرعية ديك السمستان إيا باسا بورا دا أي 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 غيرو أفرتو كون بيقاشي تكتيغو ولا غتيغي تكتيغو ولا غتيغي غيرو أفرتو كون هذا مركا وحا نور دمان 8 دقيقة دمان 8 دقيقة وا كسو تقني أي ألا ديغا ديغا وليهن ري هرغيسا وا وجيدا أن تكتيغو ولا غتيغي garow afartan kun jigjiga 37 kun garow afartan kun jigjiga 37 kun waa wareegi ugu dambeeyay 10 daqiiqo ugu dambeeyay ku jirnaa ay 10 daqiiqo ugu dambeeyay ku jirnaa jigjiga waa laga horeeyaa jigjiga waa laga horeeyaa een awre jigjiga ree jigjiga xagee aadeen ree jigjiga gabadhiina la baxsada ay SSC waa dhaxdhaxaad kulaha ka rabtid u dir ay ka rabtid u dir ama jigjiga u dir ama garowe ay inkasta oo la leeyahay Puntland hal diyaarad baa ka gubatay diyaarad ay dad shacab saarayeen baa meel cilaa ku dhacday baa la leeyahay meel cilaa baa diyaaradaas ku dhacday si khaldan ay diyaarada iyo shacabkii saaraba waan weynay leeyeen reer garowe taxsiiba u taala waxay rabeen hadda inay haystaan 4600 inay haystaan ba loo baahnaa laakiin ilaa iyo hadda caasimadii jigjiga ahayd 37 kun ay ka dhaqaaqilayaan reer jigjiga ma saanati reer jigjiga waan qadayna intana ka baxnay jigjiga jigjiga iyo shiid maxaa kala haysta yaa jigjiga iyo wax laan maxaa kala haysta gabadha waa gabadha reer jigjiga 37 kun ba ku ilowdeen هل مر إنها سريسان حتى لما أقول لك وراً إنها سريسان مركز تقري وايد إنها سريسا قبل دي ريتش كتير نوت كي كتير تا نفيس مين مقلسا أك مقلة حسينو قبل دي ريتش كتير نوت بعد قلسا نوت بيك كتير تا مقلة تا أدخل على ليرين سا سيدري بس يا شقيني يا بطل النولا ذا صاحبة دا كورن صاحبي ده قول بانو رتيني إن قولي ستو هذا قولي ستو نوعر ولا شدو إيه قولي ستي هم بل يلا يا هذا أنا نك قولي ستة ولا شدا هم ها لكن أنت أتكس الرئيسي إن جروا سر رئيسة أديك سر رئيا تشيجة إيه إيه دوبا نود كي كتيرن هلا يا ديجا شقيني يا ديجا هنولادو labadii noqol ee qofkii sareeya inba muudka ka soo bixi kara qofkii laga sareeyo muudka ku jiraa may waxaan ku yara sheegaya haa sida
بس كومنت جا وسط حكوا سو قريان شير ويدور هذا يدور هاي مجال ذي ذا الشيء قلنا فانت قبل ريدي دي اس ايانا قبل ناس قبل ناس وتشد واقني او قبل تشد واقع ويان او اب سماع او ريدي دي اس او ريد تشيك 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 مركز وحمد ديري ويدين الا ما قري عطانه قبل دموت كغلا موت كغلا وي خلدني كورن قبل غير كذا قروح كره ترتميسا وحب ما هيسان هداد قاتي سنتين قبل كلا تجد أوه أنت إيه تعصيدا قبل إني يدك تشين به وحنا ما هينه أنت كاب حذي وتشجعي جرو واحد ترتمي إلا يهدا جرو ودول عظيم بكم حلاله هل كم جالي تشجعي هيد أي موت كتر تي على سنتها بل جرو وسوي دول عظيم سنتي عاصمة دي تشجعي نلك كده سنلك نلك اللي قدمي بس هذا تعلمه دول عدين بلو واحد سوقه هاي ليه دقيقة دمن ليه دقيقة يا دمن ليه دقيقة قبل يشد واق فكر بكم حلاله ده ما نقدر سواه ستة محاج يشد واق كارد جاي في ردي بس ما خطر تما يا قبل ما شاكين محاج تيجي محاج تيجي كوكو كاني ما يدم لها غير كاجي ووتشي ده وإيش كذي فان أي غير أنقري عنن ba anu halka uga jeeda reer aan quri aanin ba u jeeda wata garow dhool cadeen ba ka bixilaada ama lagaaga badiya waxan waxba ahayn ya ya xeeno lagaa yaa hadii ga gabadha inta afar kun looga badiyo manaaqi karaan iyo bixisad ka dadka And 5 minutes ديق ملها أبو ديق قال لا إستري هي معناها أي ديق بيا ما the blood is not water أي ديق ملها ديق ملها and هستي وحنقوش الدنيا هذي لقاب بديو ها أوين أم وداري الدنيا ما قرأت مركا ديق ملها الله حسين وكده مصدوم كذا قبلها كرفوجية أفر دقيقة لمن دبك على سارة مركا وقروح ذي لو ترتميجي وجروا إيه تشجع جروا إلا هذا تشجع هو رئيسا and جروا هو رئيسا دبك سارة أفر دقيقة لمن أفر دقيقة لبدا قبلات يعني يد اللي جدلين قبر كسته إنا فرح ذا أيه تعيش هاي سيداية قبر كسته إنا فرح ذا أيه تعيش هاي مركا قبلها فرح ذا هلا يشقيه دجال كجلا أبو جلا وقاعدين بدهم بدعوان يا xeerayeen ciciga cid waaq baa iska leh anaga maxaan naga galay war magaalada waa degan tiin guriyana waad ku leedihiin gabadha cid waaq u diraad libaaxyada iyo diyaaradaha war idin kale reer garow gabadhiina nafuus libaaxyada iyo diyaaradaha ku garaaca ogaadeen tolmaha gabadhaasi maanta dhal la baxsan laayeen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ogaadeen tolmaha war gabadha cid waaq la baxsada war gabadhaas ma jeertay la baxsada war tartanku waa jigjig iyo garowe war waa labada caasimadood oo qurux ku tartamaya war 3 daqiiqo ka dhiman 3 daqiiqo ba ka dhiman 3 daqiiqo ka dhiman war 3 daqiiqo ka dhiman war waxa la idin kama horeeyay idinku unba iimaan kale oo waxba haysanine waxa la idin ka horeeyay ba iska yarba qalbiga cayd ka tihiin waxa la idin ka horeeyo ba moota la idin ka sareeya moota magaaladan ba sharafteeda ku ciyaareysan hal moota la idin ka sareeya قبيل متربة لكن سيدة عادية وقروة إيا تشيكتوكا واحد ترتمية واسكا عدها مركي يادقة واسكا عدها هاي إيا كادي أنا معوضين كرورت مايا أنا إيا أرتا واحد إيا قتران إيا كادي أنا إيا ذي معوضين كرنو أنا إيا لابا قبلوض وينو سميهين إنا ذي رأي لابا قبلوض ما هانا إيا كادي
ماي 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 كده كده عاصمة دي الله فكرني يعني ماي كده كده عاصمة دي الله فكرني كون كاسر يا صبر خلاص ساتي سألوا عابين لقبي وراح محي هاي أنا لا بد دقيقة دمن هاي نعيبيننا سألوا سألوا أهي قف كستا ديري كرا أنا ما دين لما ديري كرا ما دين قف كستا وأركتا عاصمة دادي ما دركتا مجال دادي ما دركتا والله جهر ريا جرو جرو والله جهر ريا صعدة لا بد دقيقة دمن تيجي تيجي فيو تيجي تيجي عر جرو يكده وعر صعدة لا بد دقيقة دمن لا بد دقيقة دمن ور تيجي تيجي ها عرتو ور جرو هكده وعرتو ور تيجي تيجي ها فكتو جرو هكده وفكتو and تيجي تيجي ها عرتو ور عرر ور محايدين دقي ور هل دقيقة دمن صعدة هل دقيقة دمن هدا يكون ده عضو كيس الريان سينا يعني هل دقيقة دمن؟ One minute. أكو تجنا توكاس ردبلا واقعس ليجو ذاك عس. One minute بعد من صعدة. One minute بعد من. One minute. هل دقيقة دمن؟ أي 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 مدعين ولي وسعتها ولي وكنتني سجال كنتني سجال وي وي هل من ذا هدي هل من ذا هدي وان من ذا هدي come on guys وان من أي أي أنا ده أسبق من أيا أنا مفيرين كرا صعلة صعلة أي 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 يا سجال يا سجال يا سجال يا تضبو ويكون عدي موجود عدي يا سجال ويكون عدي يا كنتم وي تشيكتشيكا كنتم يا سجال جروي كنتم يا تضبو قايبتا جفتيكا اما اود وحاكو جولستي وحي جفتي تشيكتشيكا كو جولستي een saaxiibada giftiga inay kaaga laandheereysay oo ka laandheereysan tahay oo ka gifti badan tahay nafisa waxa u qirtaa suheyra inay ka laandheereysan tahay awood macnaha xaq giftiga هذا جفتيه ولا جاها أتكاذي هذا نحن حنطوره يا بول كي بنطوره يا بول كنا كوكلا بحر. حبيت بنورني سمع الله بوان سواتر تنبرات كان قني هل حبوا. ها ما يو هذا فاينل كي بنطوره يا هداي هل يا هل بهيدن وريج وجود به هذا طوره يا سهيرة وقصلك نفسه وهنتا سهيرة وقصلك نفسه وهنتا ولاست الرونكي سهيرة وقصلك نفسه وهنتا سهيرة وقصلك سهيرة وقصر كان نفسه أو أنت سهيرة وقصر كان نفسه أو أنت هاي ترى يا أسكتر صندونا جفت يا واحد يا أسكتر صندونا وأنا أجينا سهيرة وقصر كان نفسه أو أنت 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 tartanka intuu socdana gabdhaha libaaxyada oo ku garaaci kartaan iyo giftiga laan dheernimada ka mid tahay ahay suheyra waa qosalka nafisu oohinta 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 أنا وعدالت بناهاي قبلهنا أنا أنا إلى دشين أنا ولا لدي يهين كما قصيو سهيرة من مغلسة ها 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 ترتنكي وروح ذا وحكاية قولي ستي إن أديرتا نفوس بكاية قولي ستي أدوغو قيبت قفتي أياد كو قولي ستي يدون قروح بكاية قولي ستي أنا لبدي نبوا إيسي بنتين عدالي نوانهاي gifti baad uga guuleysatay qurux bay kaaga guuleysatay marka in aad yarta marna saaxiibada waa sheekaysan doontaan horta isfalo gareeya
marka isfalo gareysan kadibna waxa sameysa saaxiibada oo hambalye sisteray koobki quruxda dhulka iga taagtay dhiman garatay abaayo horta aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaan fanti waa maadsanta qalbi sidoo kale waana ku hambalyeynayaa aniganaba maasha allah maasha allah wallaahi katankaas aad buu wallaahi u adkaa aad weyn may labada dhinacba ana waan labada dhinacba waa idin tartansiiyey haday gifti tahay iyo haday qurux tahay labada dhinacba waa idin ka tartansiiyey adigana waxaa ku raacday awood iyo gifti baa ku raacday oo aad xoogaa 2000 ka sareysa gabadhana quruxdii ayay ma taqaanay calashan ku guuleysatay nafus ma laga yaabaa maalin dambe inaad tartantid ha waa tartamaya maxaanay inta la iga badinayn waa tartamaya qofka iga badiyo koobka qaada maan quruxda qaada markaasaan aan oo naag wax og ee kaadi naag wax og gabadhan haday diyaaraday diraysay iyo gifti gabad kaleeto aad u qurux badan way saaran tahay ma maqlaysaa